warar hoose oo soo baxay ayaa sheegaya in ciidanka qalabka sida ee Masar ay ku sii jeedaan xuduudda Liibiya iyadoo la socda xoogaga ay Masar taageerto ee Khaliifa Haftar, kuwaasi oo guuldarooyin kala kulmay ciidanka dowladda Liibiya oo ka gacan helay Turkiga. Waxay u muuqataa in Masar ay u baahan doonto inay faragelin ku samayso Liibiya si ay caawinaad uga geysato dib u dhaca ku yimid ciidanka Khaliifa Haftar, iyadoo bilooyin ka hor ciidanka Haftar ay ku dhawaayeen inay qabsadaan magaalada Tripoli. Hadda diyaaradaha duuliyaha lahayn ee Turkiga, maraakiibta iyo qalabka dagaalka oo ay la socdaan kumanaan calooshoodu shaqaystayaala Siriyaan ah ayaa dib u riixay maleeshiyada. Hogaamiyahooda Khaliifa Haftar waxa uu aaday Masar si uu toddobaadkii hore dhammaadkiisa ula kulmo madaxweyne Cabdul Fatax Al Sisi. Waxa uu yidhi waa in aad xabad joojin laga sameeyo Liibiya. Warbaahinta Al Ahram ee Masar iyo Al Cayn ee gacanka Khaliijka ayaa u ololeynaya xabad joojinta, laakiin xukuumadda Qaahira waxay qarinaysay inay ciidankeeda u dirayso Liibiya sidii uu Turkigu sameeyayba. Masar waxay leedahay ciidan awood badan, laakiin waxay ka dagaalamaan gobolka Sinai, welina dal shisheeye ciidan uguma dirin. Hawlgal weyn muddo 10 sano ma cadda sida ciidanka Masar ay uga shaqayn doonaan saxaraha Liibiya. Masar waxay horey u muujisay in xuduudda amni ka dhigayso si ay ula dagaalanto mintidiinta jooga Liibiya. Sanado ka hor Masar waxay sheegtay in kumanaan argagixiso ah ay isku dayaan inay ka soo gudbaan Liibiya. Xaftar ayaa ahaa jawaabta ay Masar u hayso colaadda, isagoo taageero ka helaya Imaaraadka Carabta, Ruushiya iyo kuwa kale. Ayaa Khaliifa Haftar waxa uu qabsaday in badan oo dalka Liibiya sanadihii u dambeeyay, laakiin Turkiga ayaa quursaday Masar isla markaasina dhiirigeliyay ciidanka Liibiya si ay u sugaan qorshahooda tamarta. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid, Hudud Star TV.